aan ku bilownay dowladda Australia ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aanay caruur ku hayn doonin xerada dadka magangeliya doonka ah ee ku taala jasiiradda Nauru ee badweynta Pacificka. Kooxdii u dambeysay ayaa hadda isu diyaarinaysay in iyaga iyo qoysaskoodu ay u soo duulaan dalkan Maraykanka, arrintaasoo qayb ka ah heshiiska ay wada gaareen labada dal. Haddaba faahfaahin arrintan ku saabsan ayaa wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan Sandheera uu ka wareystay Xasan Jaamac oo ah madaxa laanta af Soomaaliga ee idaacadda S B S ee dalka Australia. Sandheera, waa mahadsan tahay. Dabcan heshiiskani wuxuu dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Australia Malcolm Turnbull iyo Barack Obama ka hor intii Donald Trump aan madaxweynenimada loo dooran. Heshiiskaasna wuxuu ku saabsanaa in Maraykanku ay qaataan qaxootiga ku jira labada xero ee Nauru iyo Manus Island oo ah jasiirado dadka isku daya inay Australia doonyo kusoo galaan la geyn jiray kadib markii Australia ay go'aansatay sannado hore in qofkii doon ku yimaada uusan marnaba Australia cag soo dhigi doonin oo aan la dejin doonin. Marka Australia marnaba waxay isku dayeysay inay dal saddexaad dadkaasi u raadiso maadaama qaar badan oo ka mida loo aqoonsaday inay qaxooti yihiin dalal dadka lagu cadaadiyana ka kala yimid. Madaxweyne Donald Trump markii loo sheegay heshiiskaas dhex maray Barack Obama iyo Malcolm Turnbull wuxuu isku dayay mar xataa inuu diido oo aad buu uga xumaaday, balse mar dambe waa lagu qanciyay inuu heshiiskaas ogolaado. Wixii ka dambeeyayna Maraykanku waxay bilaabeen inay dad ka qaataan labadaas xero ee Nauru iyo Manus Island. Waan gartay, markaa dadka la qaadaya ma caruurunba mise dad qaangaadhi inay ku jiraan? Labadaba way isugu jiraan. Ilaa iyo hadda statistikadii ama tiradii u dambeysay sanadkan dabayaaqadiisa dad 400 ka badan buu Maraykanku qaatay. Waxaa kaloo muhiima oo in la xasuusiyo u baahan Maraykanku dadka uu qaadanayo waa dad uu iska hubiyey oo ay baareen dhanka ammaanka kale. 188 qof bay diideen in Maraykanku ay qaataan, oo dadkaas xataa Soomaalida ay ku jirto, inkastoo ay u badnaayeen dad Iraaniyiina iyo Sri Lankais, laakiin ilaa 200 Soomaaliya xataa ku jira dadka dokumentiyadoodii ay Maraykanku diideen inay aqbalaan, balse waxay qaadeen dad ka badan 400. Wararka u dambeeyase waxay muhiimadu tahay in xeryahaasi laga saaray caruurtii hadda oo caruur badanoo 200 ay ku jiri jireen sanadihii u dambeeyey kadib cadaadis ballaaran oo hay-adaha iyo ururada xuquuqul bini'aadanka ee dibadda iyo kuwa Australia, dhakhaatiirta iyo qareemadaba uga imanaya Australia in halkaasi laga saaro caruurta, iyo guud ahaanba iyadoo laga cabanayay sida xeradaasi dadka loogu hayay muddo dheer. Waan gartay, marka Australia iyadu wax ma qaadatay mise waa wadamada sida Maraykanka oo kalunbay ayay u sahashaa inay qaadaan? Maya, Australia ma qaadan, sababta Australia sharcigaaba wuxuu dhigayaa sida loo bilaabay xeryahan in dadkaas marna aan la soo dejin. Dowladdana way ka go-an tahay, way ku celcelisaa mar walba in dadka xeryahaas jooga, dad loo keenay caafimaad ahaan way jiraan oo medical emergency oo loo soo duuliyey, qaarkood laga yaaba xoogaa inay joogaan, laakiin dowladdu mar walba waxay leedahay dadkaas way noqonayaan ama dal saddexaad baa loo raadinayaa. Sharci cad bay ka soo saartay mucaaradka Labourka oo ah xisbiga weyn isagu mucaaradka, arrintaasi waa uu ku racsan yahay oo arrintaas aad ugumay kala duwana. Marka Australia mar walba dal saddexaad bay u raadinaysay, dal ay kamid yihiin Cambodia iyo Malaysia heshiisyo hore la saxiixatay laakiin socon waayey sannado hore. Maraykanka ayaa hadda bilaabay inuu qaato New Zealand. Waxay Australia ku tiri waanu qaadanaynaa dad tira ah, laakiin Australia waa ay diiday, waxay leedahay haddii dadka New Zealand aanu u dirna kamaba duwana annagoo Australia dejinay. Markaas waxaa dib u bilaabanayay leeyihiin doonyihii dadka soo qaadi jiray oo soo tahriibin jiray. Marka New Zealand way ka diideen, laakiin Maraykanka unba ilaahay hadda dadka qaata. Waan gartay, marka xeryihii xay ku dambeynayaan ma laga dhammaado ma la xidhayaa mise weli dad baa kusii jira? Weli dad baa kusii jiro. Haddan tirada u dambeysa dad 1000 gaaraya iyo labadaas xero ku jira, waxayna ku xirnaan doontaa dalkan doorasha ka dhici doonta bisha May oo maaragtay baarlamaanka iyo dowladda federaalka la dooranayo. Dadka saadaaliya siyaasadda waxay leeyihiin waxaa dhici karta in dowladda hadda jirta aysan guuleysan oo xisbiga Labourku uu dowlad noqdo, isbeddel ina markaas imaan doonayo in kala war looma hayo. Haddan waxaa laga soo noqday fasaxyadii Christmaska iyo sanadka cusub, baarlamaanku asbuuca soo socda ayuu furmayaa. Waxaa xusuus mudanna in baarlamaanka hadda jira, dowladda hadda jirta aysan aqlabiyad ballaaran kulahayn aqalka hoose oo ay jiraan xildhibaano badan oo madax bannaan. Qaarkood hadda waxay qabanqaabinayaan oo asbuucanba rabaan inay mariyaan baarlamaanka ama isku dayaan inuu u maro sharci leh
dadka xeryahaasi ku jira oo dhakhaatiirtu ay dhahaan caafimaadda u baahan yihiin waa in Australia la keenaa, waa in dhakhaatiirtu go-aansataa sida hadda ay u shaqaysana waxaweye dowladda go-aansato. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa codka ugu dambeeya qofkii xeryahaas laga soo qaaday iyo markale caafimaad loo keenayo. Taas inay bedelaan bay rabaan waxay leeyihiin, waa in gacanta dowladda iyo gacanta maamulka wasaaradda laga bixiyaa qof xanuunsan. Waa in dhakhaatiirta Nauru ama Manus Island ku sugan iyo dhakhaatiirta Australia joogta ay go-aanka u dambeeya yeeshaan, inay ku guuleysan doonaan xildhibaanadaasi sharcigaas ay doonayaan inuu baarlamaanka u baraa isbuuca soo socda. Weli war looma hayo. Dowladda laftigeeduna si ay uga hordhacdo taas hadda waxay abuurtay ama aasaastay baa la leeyahay guddi madax bannaan oo arrimahaasi ka shaqeeya, laakiin xildhibaanadani waxay leeyihiin marna dowladdu inay faragashato maba ahaba oo inay ka madax bannaanaata arrin. Fadlan subscribe leh, like na saar channelkan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doono insha Allah.